السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعنا ونكسن أصحابها فإذا نذين وذا فإذا ذوحي تحي وحن ما أنت إذن هيا عشر كسب سن سدا برودكتيك الله صبر الله قاضه سدا برفوم ماذا عترده كريم ماذا سليد كباها وحس أودن سدا صبر الله قاضه نذين بريدونا ugu horeeyo maanta wuxuu noqon doonaa sida sawir loogu qaado saliidda madaxa een waa ogtihiin maalmahan saliidda madaxa aad ayay qaali waxay u tahay ee popular dad badan ayaa isticmaalayo Soomaali idil waa laga isticmaalaa meel walba oo taala okay marka haddii cameraman tahay waxa leedahay okay productigan wax taleefan lagu qaaday qashinka waxa inta iska diisid sawirro macaan badan aan ku qaada leedahay sawirada maartay inta qaado aad soo iibsato aad soo qaada tusaysa kuwan oo kalaan ku qaadaya leedahana qaaday marka kadibna dukaamada istoorada waaweyn baqaarada waaweyn waxa soo dhin ee carwooyinka waaweyn moolalka ayaa ka shaqeysanaysaa de sawirada maxaa way sida saliida loo soo sawir loogu qaado sida kareemada loogu qaado sida maartay de adiga every product oo marka la isticmaalo kareemada everything waaye insha Allah marka saas ayaad sameynaysaa hamoogaanina casharkan bilaabayna itanan casharka bilaan waxaan idin tusayaa sib abkeygi insha Allah ugu horeen saliidii waa tana caadi saliidda ayaad u baahan tahay iyo kartoonkeedii kan miska miis waaye miiska dailyga caadiga ahaa kanna waa maradaas madow mara madow muqdisho lagama weynaayo maradaas madow waa soo raadsanaysaa okay marka inta markaa timaadid leer ahaan ani hadda halkan xabo ayaan leer ahaan u isticmaalayaa marka kan ayaan isticmaalayaa waa u jidiin leerkan ayaan isticmaalayaa okay leerkan ayaan isticmaalayaa kaameradan isticmaalayo waa kaameradan kaamerada waa M50 waaye sidaad aragtaanba M50 waaye ayu kaamera ayaad isticmaali kartaan waatana mujadiin M50 waaye ayu kaamera ayaad isticmaali kartaan muhiimadda waa inay sheekadu kaamera ay ahaataa haddii aadan kaamera haysanin xataa waxaan idin soo dhigayaa qaab taleefanka iPhone-ada loogu sameeyo ama taleefanada aan iPhone-ka ahayn ayaan cashar ahaan idinku soo sameynayaa insha Allah marka dee casharkan bilaabanaynaa barnaamijkan bilaabanaynaa insha Allah fadhiga aan isticmaalayo sittingka fadhiga markaan ku leeyahay sittingka waaye sittingkayga wuxuu noqon doonaa shutter speedka waxaan ka dhigay boqol ayaan ka dhigay 1% oo boqolkiiba ah maxaa lahaa aperture-ka ama f-stop-ka wax loo yaqaano waxaan ka dhigay saad u jeediinba waxaan ka dhigay 7.1 aan ka dhigay dhankan kalena ISO-ga waxaan ka dhigay 2500 ayaan ka dhigay kaamirooyinka qaar haddii 2500 aa gaarsiisid shucaaca galaayo marka iska ilaaliya insha Allah marka intaas ayaan hadda sameynayaa kadibna sawiradii ayaan qaadayaa waa arkaysan markaan qaadayana kadibna waas wax soo baxay waa arki doontiin okay baashi waa tana sawirkii waa kana waan qaadayaa sawirkii aan qaadayaa okay saasaan dhaho saa everything aa u aragtaan saasaan leeyahay okay inaan idin tusaan rabaa baashii oo aan qaadayo gacantayda waa kaas kadibna kan highlightkan saaranayaa wuu ii saaran yahay waa u jeediin kadibna boom sawirkaasi saasaan ku qaaday kaas markaan qaado ilen waxaa loo baahan yahay sawiradan everything inaa ogaatida loo baahan yahay qaybta kalena inta ayaan soo dhigayaa iyadana kadibna waxaan saxanayaa halka aan u baahanahay inaan wixii aan ka sameeyo kadibna geeska kale ilen hal dhinac dadka wax kama fiirinayaan afarta dhinac inay arkaan la rabaa kadibna waxaan leeyahay boom sawirkii labaad aan qaadayaa sawirkii labaad markaan qaado haddana geeskii kale ayaan keenayaa okay haddana intaan ka qaadayaa dhankan boom aan leeyahay alright haddana dhankan kale ayaan usoo gedinayaa okay dhan walbaba qofka inuu arkuu doonayaa okay haddana boom ayaan siinayaa afar meelood waa haystaa soo ma mise saddex meelood aan sameeyay
kale afar meelood inaan sameeyaan filayaa haddii maskaxdeyda aysan qaldaneen. Okay, intaan markaan sameeyo kadibna san ayaan dhahayaa. Sababtaan san u dhahay maxay tahay? Waayo qoraalka Neo Hair Lotion-ka waxa uu maaragtay jiraa saas ayaa loo sameeyay. Saas darteed ayaan haddana u seexinayaa. Okay, kadibna okay, waxaan sameynaa 1, 2, 3. Horsi waxaan saxayaa balansiga ii saxneen. Okay, hadduu ii saxsan yahay. Kadibna 1, 2, 3, boom. Sawirkii kale waa qaaday. Kadibna markaa intaas sameeyo, waxaan sameynaynaa marka ileen qolofkan waxba qolof keligiis akhli ma ahan, waxba ku dhex jira somahan. Wixii ku dhex jiro ayaan soo saaraynaa. Oo inaan jeexa ma rabin, wallaahi way iga jeexantay. Muqaal kale rabay inaan sameeyo, laakiin caafiya. Okay, kanan soo saarayaa. Baashiyan halkan soo dhigayaa. Kadibna baashan way jeexantay sidaad arkayseenba, caafiyan leeyahay. Saanan u xirayaa, waa gadinayaa saan jeexinkaas loo arkin, insha allah. Saasaan leeyahay. Haddii wasaq badan ay leedahay iska tirtir. Inaad tirtirtid waa muhiim, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay mashquul badan iyo wasaq badan ay leedahay. Taasi waxay u keenaysaa in maaragta aan tirtirayaa hadda meel kale kuma maqani. Okay, markaan tirtiro kadibna saliidii ayaan halkan soo dhigayaa. Waa kaa soo dhigay dhanka kamerada markaa ka fiirisidna waa kaa. Kadibna waan saxayaa meesha aan ku aadinayo dhan inaan saxa waaye. Okay, hadda marka waxaan filayaa everything inay focus ii yihiin. Muhimadana waa focuska, everything inay focus ku ahaadaan. Hadda focus waaye. Kadibna boom, sawirkii ayaan qaadnay. Okay, kadibna kan kalena waxaan leenahay dhankan kale ayaan u gadinaynaa. Sababtaan dhankan kale u gadinayno detailka ama sharaxaada dawadan halkaas ay ku qoran yihiin, iyadana saasaan leenahay. Kadibna boom, sawirkii kalaan qaadaynaa. Batteriga iga sii dhacayo. Okay, waxaan filayaa in aad ka faa'iidaysatay. Wixii su'aalaha qaybta commentiga igu soo reebaysa host ku soo qor. Follow, subscribe, like, share, insha allah. Ila soco, magacaygu waa Shaaciye. Barashadu ceeb maahan, waxa isla barta ani xataa waxbaan bartaa, idinkana wax barta. Marka haddii aad kaamirmaan tahay, isku xirfadaan nahay, aan isla shaqeyno, welcome aan ku leeyahay. Soo dhawow ila soo xiriir, aan hawsha aan wada wadno. Insha allah, barashada wanaagsan. Wixii su'aalana qaybta commentiga dhac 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 ku soo sii. Follow, like, subscribe, everything dhankiina waaye. Waa ku mahadsantiin. Thank you very much. Bye.